barnaamijka maanta aan duubaya waxa weeye waata inu muddaynu kala maqleyn muddada aynu kala maqleyn waxyaaba badan baa isbedelay. Waxaan idiin sheegayaa agbadu waxay ku soo biiraysay dalka dhibaatooyin fara badan, in iyadu isku mashquusho oo dadkii kaleba la eegi waayo. Waxaan idiin sheegayaa dalku in marka horeba la xaalufiyo oo sistamkii hore ee kulmiye uu dalka baabiiyey, hadday tahay dhagaxeenii guryo aynu ku dhisanay oo dekedda barbaro laga rarayo, hadday tahay ciideennii, hadday tahay shay kasta oo ummaddan dhaxal u ahaa oo ay ka dhoofiyeen dekedda, hadday tahay ugaadhii, hadday tahay xoolihii, hadday tahay dhuxushii, hadday tahay fanni kasta oo ummaddu ay dhaxal u lahayd ay hagbaddu iyadu sideeda u maamulatay. Waxaan idiin sheegayaa airportka magaalada Hargeysa hore waataan idin ku soo gudbiyey in la rarayo, waxaan idin ku celinayaa in la rarayo oo la doonayo in la qaybsado. Waxaana taa dee markhaatimo doonba u ah waa ogeydeen berigii hore ee ay jeegaantu haysatay waddanka ay dagaalka riday, waa ogeydeen inay airportka rartay ay yidhahaan makhaata inantaan u geynaynaa oo daadku ka qaado markii dambe kala beydh geeyeen oo madaarkii Hargeysa xidheen. Waa ogeydeen inay saylada xoolaha ay rareen raggii baa dee jooga. Waa ogeydeen guryaha labada guryo ee isxiga inay midna ka dumiyeen gidaarada iyo albaabada ka dumiyeen, midna ay u daayeen. Raggii baa jooga, taladana raggii baa leh. Maantana waxay doonayaan oo nagu maqaala ah inay madaxtooyada rarayaan oo ay geynayaan xaafadda dee hagbadu leedahay. Waxaan idiin sheegayaa dowladdii hoosena inaan rareen oo qayb ka midi imakaba ka shaqayso xaafadooda hagbadda. Waxaan idiin sheegayaa istaadiyoonkii Hargeysa ee caadiga ahaa inay rareen oy geysteen xaafadda hagbadda. Marka waxaan idiin sheegayaa waddanka inay si xun u kala qaybinayaan oy wada noolaashihii dileen, ummaddii isku noolayd kala shakisiiyeen, waad ogtiin inay kala qaybinayaan oy ganacsatadii xataa ay qaybta ka ahaayeen ay doonayaan inay cid gaara u xidhaan, waad ogtihiin qaabka ay u shaqaynayaan, waa ogtihiin macno xumada iyo qaabka ay u samaynayaan. Waxaan u sheegayaa hay-adaha UN-ka ee shaqeeya inaanay iyaganu aanay feer ahayn oo hagbadda ay u shaqeeyaan. Marka UN-ka waxaan ogeysiinanaa oo notis ku siinanaa inay dadka feer u sameeyaan iyaguna. Iyaga maanta intaa u dhaafi maayo waan ogeysiinayaa. Waxaan leeyahay waa ogeysiis UN-ta, waa inaa shaqaalaha laydiin hagbadeeyey, laydiin sheegay aad u samaysaan shaqada si dhexa. Dhaafmaayo iyaga waxaan leeyahay ogeysiis baa leedin, wixii dambe ummadda waxba layskuguma darayo. Iyagaa sheegay, iyagaa qaybiyey, iyagaa kala qaybiyey dadka. Marka waxaa aan ogeysiinayaa inaanay ummaddu waxba wada lahayn siday sheegeen iyagu. Waxaa kaloo aan ogeysiinanaa cid kasta oo ah ka mida amba World Bank-a amba cid kasta oo macaawino siinaysa dalka in xaafad walba sideeda loo siiyo oo xaafadna xaafad waxba lagaga darin. Waxaan u sheegayaa ninka maayarka isku sheega ee xaafadda u shaqeeya, waxaan u sheegayaa qolada reer Axmed Dagax, runtii waxaan hambalyeynayaa ninka la yidhaahdo Cabdillaahi Darawal oo beertii uu lahaa ka siiyey UN-ka deganaashiyo deegaanka siiyey, hambalyaan leeyahay. UN-kana waxaan ku hambalyeynayaa deegaanka ay samaysteen ay ka aqbali waayeen hagbadda, iyagana waan ku hambalyeynayaa. Waxaan u sheegayaa haddii garoonka la rarayo annagu garoon nooyo cid rari mayso.
قرون كيستاد يوم كهرجيسة عيد هذا ما يسمونه عصريين أنا وكش غيرنا دولة هوسنا عيد مرها ركرتوا وحن وجيننا هديها هقبض له قاضيو وحن وجيننا هلاه بوحن وجيننا أو برخلة أم بدين قال صدق دوين وفرين كانوا جينو وحن الشيء مجال هذا وحي لهيد مدحتويو استاديوم استاد هاوس كي هيد استاد هاوس كينا والوجي بورش عدة له العقد كجرته قرما يسي دونسة إن يقيب سطاء يدو ووحي مد كده حي مركا وحلو دل قاضن كرم معها دبنا هو يجن ما ينو وحي هرائيو وحي كوشي كينا سينيو إذا عدي حميدة بنتها هيدنا أقبل ما ينو ووسو كيدا دتكو مركا دتكو حكوا برارجينا يا إربوت كهرجيسو كور هيسان حافظ محمد موجو كور هيسان إنتي أي شرتي كويت لعكت نوع وسلا واتك كون لباتك مليون دولار هاي قلب كيل جسو يبي وح والبر هاي معدات كلا هاي ودوي كل جود ساي مكين نكاري لي هاي نكين كار هانا للي لقى إعلان لي مك مسق لوجو قرنا يوم وح لي واتق وأكتهين مركا وح نشيج يا هل كا وح لقى قضاء مركيدات كنسك يو عف ما تفضل لوجو هذا يحافظ محمد موجي أقيق لجو أصغيسين أي واحد لجورنا أي معدن تودا واحد لجورنا أي دق حودا واحد لجورنا أي عيد تودا واحد لجورنا أي وح الله روح يأسد أول هايان دخل كودا هابي كجورنايين وحافظ أكتوبر صنيبضي أي لهين حافظها كلام صنيبضة الرود سيا يدنا تدي ولا يفسدي أو واحد لجو بدري لبضي بابور اللجو لين أي تدك aya looga dhigay abaal gud ninka la siiyay taasina waxaan aqbalana maaha waxaan fadana waxaan ku ogeysiinayaa oo u sheegayaa inay albaabadoodii furtaan inay sariibadoodii furtaan inay sidoodii ay ahaato waxa sariibada danta guud mar hadii aan waxba la isku deynin mar hadan la kala xishoorahay boq dulka la xidhay ee robotka waxaan maqlaayay dhika maareeyaha imka ay de wasiirka looga dhigay ee maareeyaha lagu sheego waxaan maqlayay isagoo notice ninka waxa sameeynaayay waa kale wan raag isoo waa ku maadinay isaga waa maasantay baa leey waajibka kaga dhabe hadda kun ka tahay kaga dhabe soo celi dhulka wixii la qaaday waxa kale haray soo celi hal ugu yimaado hay waa magaaladaadii isagana saasan leeyahay ninka ina roda la ila siyaasan ku ogeysiinaya isagana oo aan leeyahay waa ciidadi waa dhulkaagi soo celi ninka soo muwaadinana waa sheegaya dhulka taarka inta la isugu imanayay wax cadaalada la helayo yaan waxba laga taabanin isagana waan ku hambalyeenaya warka iga soo gaaray ma hubo hadii aanay hadana dib u qaybsan ma hube asagana saasan leey كل ورقه كمان تنتها سوء أدنى تدكي حافظ محمد موج قشك لقول شويةنا قشك لوسو تهريبيانا وحلا هاي ورقشين كتدك هالجد دايو هدي اللي ذي كده يوينا تيسك عليه تومد باتين وقشك يسك عليه هالكيلة كيريكو عليه انت سبحان ما تيجو كي يري وانا سلامتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.